نينكان عدانكا اه محو صوماليا كو اركي وحا او جوغا انكا بادن سدح بلوت او حرير اه وحا او نتغي مغالوين ايو غوباك لدوان ادولك صومالي دا كاترسان اساقا او كاد ديارنا ايو موقالة عجيب اه او حتا يوتيوبر دا صومالي دا اه ايسان ويلغوت كاسماين حدابا نينكان محو يهي محو صوغا دوان يهي يوتيوبر دي كالي اي عدانكا اه اي ودن كان نهري او امان جيري موقال كان ايان كو ولو وداغي دونا شاكادا نينكان عجيب كا اه ادغان وحان كا اتصان ايان اتلايك سارتو بيج كان اتفلو صو دحضو نينكان وحا ليراه دا او social media ku soo gala gas one figo waxa uu u dhashay ama uu ka soo jeeda waddanka Denmark dhamaadkii sanadkii hore ee 2023 ayuu ninkaani Soomaaliya imaaday waxa uu soo gaaray bishan shanaad muddadaas aadka u badanna waddanka gudhiisa ayuu ku sugnaa intii uu joogana waxa uu tagay magaalooyin kala duwan iyo dhul badan oo Soomaaliya ku yaala markiisa koowaad waxa uu ka soo degay caasimadda waddanka ee Muqdisho waxa uu halkaas ka diyaariyay muqaal cajiib ah oo dhamaantooda positive ah waxa uu booqday goob kasta oo magaalada Muqdisho ku taala oo loo dalxiisay istigi karo sida xeebaha moolalka beeraha loo dalxiistago iyo meeshan quruxda badan ee saxara lamoodka ah ee maalmihii ugu dambeeyay ay Soomaalidu aadka u xiiseeyneysay waxa uu ninkaani noqday youtuberkii ugu horeeyay ee cadaan ah ee inta Muqdisho yimaada ka sheegay wax wanaagsan sawir qurux badan ka bixiya waxa uu ninkaani si cajiib ah u dhaxgalay bulshada noocyadeeda kala duwan mana laga dareemin inuu yahay nin ajnabi ah oo waxa uu raaxaysanayay sidii nin jooga wadan uu isagu iska leeyahay markii uu Muqdisho in muddo ah joogay oo waqti aad u qurux badan uu ku qaatay ayaa waxa uu duulay halkaas iyo koonfurta fog ee Soomaaliya gaar ahaan caasimadda maamul goboleedka Jubaland ee Kismaayo isla sidoo kale waxa uu halkaas ka diyaariyay muqaal cajiib ah waxaana ku qaatay waqti aad u qurux badan waxaana soo bandhigay waxyaabo badan ee ku qarsoonaa magaalada Kismaayo meel kastana lugtiisa ayuu mariyay hadii ahaan lahaayeen suuqyada xeebaha iyo goob kasta oo soo jiidan karta qof dalxiis ah Kismaayo markii uu muddo joogay oo muqaal badan oo kala duwan uu ka sameeyay ayaa waxa uu haddana mar saddexaad u safray maamul goboleedka Puntland oo run ahaantii la dhigay waxa uu haystaa dhul aad u qurux badan oo loogu talagalay dalxiiska iyo damaashaadka aadna u soo jiidanaya qof walba oo dalxiis ah oo dunidaas kala nooga yimaada waxaana la dhihi karaa dhulka maamul goboleedka Puntland waa midkii ugu xiisaha badnaa dhulka uu ninkaani Soomaaliya ka tagay waxa uuna sidoo kale booqday xeebaha iyo dhammaan dhulka quruxda badan ee halkaas ku yaala haddaba markii laga soo tago meelaha kala duwan ee uu ninkaani dhulka Soomaalida ka tagay waxaa jira hal wax oo uga duwan yahay dhammaan youtuberradii ajaanibta ahayd ee waddankeena imaaneysay taasoo ah mid soo jiidatay sababtana inaan muuqaalkan ka sameeyo oo aan ninkaani Soomaalida tuso wax kalena ma ahana waxa ay tahay in ninkaani Soomaaliya uusan weli ka sheegin intii uu joogay hal wax oo xumaan ah ama aysan marnaba dhicin inuu sawir qaldan ka gudbiyo sidii youtuberradii asaga ka horreeyay oo kale haddii aad muuqaaladiisa daawato aad u fiirsatana markasta waxaad arkaysaa isaga oo waddankeena ammaanaya oo ku tilmaamaya mid laga gudbiyay sawir qaldan oo aan ahayn sida ay dadku u maleynayaan oo guud ahaanba uu ka duwan yahay oo sida adduunka kale loogu dalxiiso isagana loogu dalxiisi karo qaabka uu ninkaani waddanka u jooga markii aad fiirsana uma ekayn nin waddanka ajnabi ka ah oo waxa uu ugu raaxaysanayay sida qof Soomaali ah oo kale oo xitaa waxa lagu tilmaami karaa si ka sarreysa dadka waddanka iska leh ayuu ninkaani Soomaaliya gudaheeda waqti qurux badan ugu qaatay waadna qiyaasi kartaa joogitaankiisa oo waddanka ku sugnaa oo gaaraysa ugu yaraan 7 bilood haddii la isku soo dardaro halka youtuberradii kale ee isaga ka horreeyay ay hal mar waddanka orod ku mari jireen inta hal mar muuqaal ka diyaarsadaan oo wixii ay ka sheegi karaan ka faafiyaan ayay ugu badnaa 2 maalin iyo wax ka yar waddanka uga bixi jireen haddaba ninkaani maadaama uu na sharfay oo wax wanaagsan uu nooga sheegay adduunka kalena tusay in Soomaaliya uu waddan caadi loogu noolaa kara yahay oo qof kasta uu iman karo innagana waxaa laga rabnaa inaan abaalkii uu noo galay aan u celinno oo ninkan aan taageerno sanaaladiisa iyo bariisa bulshadana aan kor u qaadno kaliyana waxaan hadda ka fiirinaynaa wanaagga uu noo sameeyay wixii kale u qarsoon iyo cidu yahay anagu hoos uma sii garanayno laakiin kaliya waxaan ka fiirinaynaa wanaagga uu noo galay iyo sawirka quruxda badan ee uu naga gudbiyay ninkan inta aan ka garanaynana waxa ay tahay inuu yahay nin safraa ah oo wadamada adduunka mara nasiibkuna uu Soomaaliya keenay kadibna muuqaaladaas quruxda badan uu ka diyaariyay oo aad noo ammaanay waa yahay ugu dambeyntii adiga muuqaalkan daawanaya arrinta ninkaani ma la socotay mase arki jirtay muuqaaladiisa iyo qaabka uu Soomaalida u dhexgalay bal wixii aad ka aamintay iyo aragtidaadu waxa ay tahay iyo sida uu ninkaani kula yahayba qaybta commentiga nagu la soo wadaag aragtidaadu waa noo muhiim aad iyo aad u mahadsan tahay waxaana ku leeyahay soo dhawaaw bejkana falow soo dheh wasalaamu calaykum intaa kadib haddii aad tahay qof qurbaha ku nool oo aad doonaysid qur'aan online ah waxa aad ka heli kartaa dugsiga Makkah Islamic Online oo aad ka baran kartid xifdinta qur'aanka tafsiirka axaadiista iyo ducooyinka kale ee diiniga ah waxaana dugsigan online-ka wax ka baran kara caruurta iyo dadka waaweyn weliba hab casri ah oo aad iyo aad loo hormariyay waxaan aad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadda kaaga muuqda oo aad ka heli doonto macallinka dugsiga aad iyo aad u mahadsantahay waxaana ku leeyahay soo dhawaaw wasalaamu calaykum